meecadka khadijo oo ah maacad dugsi hoose dhexahaana ku nool magaalada buuhoodle ayaa loo qabtay ardaydii dhammaystay waxbarashada maacadka munaasabad ay ku qalinjibinayeen ardadan ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin waxaana tiradoodu dhammayd 14 gabdhood waxaana munaasabaddan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maacadka dhanka kale marti sharafti ka soo qayb gashay oo isugu jirtay waalidiin iyo aqoonyahanno ayaana halkaasi ka hadlay macadku waxaa la aasaasay taariikh ahaan 2013kii bishii abriil waxaa maqan u ahaa macadka house secretary macadku wuxuu ka shaqaynayay 5 sano maqarka kabacdi uu ka soo wareegay way suurtageli weyday macadku halkaa inuu kasii socdo haddana wuxuu macadku ka shaqaynayaa markaskan aynu joogno markas salaama macadka waxaa ka qalinjibiyey 3 dafco oo hore dafcadana sii 3aada macadku hadda waxaa ka qalinjibinaya arday cadadkoodu yahay 14 arday xagga caqabaadka haddaanu fiirino macadku maqar buusan lahayn isaga uu leeyahay waxaanu hadda ugu baaqanaa in macadku lagu talagalay markii hore haween inay dhigtaan 5 sanaba way dhiganayeen haddana waxaa lagu soo kordhiyey qaybtii wiilasha qodobka ugu dambeeya waxaa weeye waxaan dardaaran siinanaa ardada qalinjabinaysa inay waxbarashadooda sii wataan waxbarashadu waa qaybo qaybtii koowaad bay ka gudbeen dad badana waxaa jira marka waxbarashada qaybaha koowaad ku fiican markaana halkaa kaga sii hadha iyagana waxaan ugu baaqanaa inay waxbarashadooda sii socdaan weliba meel tayo sare leh ay galaan oo meesha waxbarashada saxda ee nidaamsan ay galaan nabi salatu llahi wasalaamu calayhi ilaahay wuxuu amray inuu cilmi weydiiso waqul rabbi zidnii cilma wax kaloo lagu yihi nebiga sa slam ilaahay weydiiso ma jiro cilmiga laakiin waxaa la yihi cilmi ilaahay weydiiso baa alla lagu siiyey nebigu markaas wuxuu ku soo celcelin jiray allaahuma inii asaluka cilma naafica ilaah waxaan ku weydiisanaya cilmi naafica risqan xasana baan ku weydiisanaya arsaaqad wanaagsan marka waxa ugu horeeya ee qof islaanimo hadduu helo waa inuu markaas garto dariiqu ilaahay ku caabudi lahaa waxaa lagu garanaya waa cilmiga sharciga ah waxaan aad idinku boorinayaa dhammaan dadka meesha fadhiya in diinta aqoon loo yeesho oo qofku diinta uu barto oo diintiisuusan marti u noqon sheekhebel wax weydiinaya iyo sheekhad heble wax weydiinaysa inuusan noqone afar xuura afarteedaa markaa meel madrasaa bay dhigan jireeno waxay aada u jeclayn mid ka mid ah markaa midkii aada ka jeclayn baa wuxuu noqday mid damiino waxa fahmaynba marka soo ceeliyaayo deed umala soo celiya macalin soo celiya kadib maalinka dambesana inta xalaaqday macalin kurta titir macalin maxaa wiila shayda weliba wuu wiila shay karana waa adigan maane yidhi aqoonta socon dhaawey barteen kanaad maalin walba dib ugu soo celisa su-aal baan weydiinaya wiilkaaga hadduu ka jawaabo waad ogaan doontaa inuu aqoonyaha yahay oo dee wax garanaya iyo kale sayti waaya wiilkayga anaa garanaya anaa tijaabiya guriga markaan joogan mar waxba ka dhegaysta anaa qaadna bal weydii markaasaga waxay ku tiri macalinka wuxuu ku yihi wiilkii yara waxaad sheegtaa nebiyada ilaahay soo diray nebi ka mid magaciisa sheeg xafladaha istabajooga ee deegaanka kan buuhooda ku badan oo ardaydu ay ka qalin rogonayso waxay daliil u tahay horukaca aqooneed ee uu deegaanku gaadhay min heer jaamacadeed ilaa iyo cidaadi ama jaamacad qofku ilaa iyo dugsi hoose dhexe waxaa hadhaysay deegaanka qalinjabinaha waxay daliil u tahay in horukac waxbarasho u jiro waxaan leenahay deegaanku waxbarashadu waa waxa keliya ee uu nooluhu meel ku gaadho waxa weeye xaafadda ayaa laga furay markii ugu horreysay oo macadku ka dhismay oo ka asaasmay kabacdina madarkaas weyn hawd ayaa loo guuray ilaahay ayaa ku mahadsan inaynu maanta aynu joogno waxa weeye dafcaddii 3aad oo ka baxaysa dafcaddii ugu horreysayna ay sanadka jaamacaadka galayo ay galayaan aad iyo aad bay waxa weeyaan baa aynu aragnaa meedalkii iyo marihii macadka waxaa waxa weeyaan macadda koowaad la ilaahay macadda labaadna waxaa leh ciddii u taagnay iyo hawadeenadiisii كنت هناك لمدة أسبوعين ونصف حتى عدت منه لسبب شكرا لك قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله هجرته إلى أن يصيبها أو امرأة ينكحها سلام دبليل
aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa xaafadeedu wada faraxsan tahay, waalidiintu wada faraxsan yihiin, hooyooyinku wada faraxsan yihiin. Waxaan ku faraxsanahay ubadkayagii oo maanta ka qalin jabinaya xaafadda wadajir aasaaskeeduna aad u dhowaa, raggii aasaasina ay joogaan. Waxaan waalidka xubintiisu waa duco iyo dardaar. waxaa su-aalu ku maahmaalaa nin weyn wuxuu yidhaahdaa waa dardaar, wuxuu cunaana waa kow. dardaaranka aan leeyahay waxa weeye ardayda baxaysa waxaan leeyahay hambalyo, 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 sii dadaal aabbayaal. ilaahay ha idin barakeeyo. Iid Maxamed Cabdi, Star TV, magaalada Buu, hoodlaya xarunta gobolka Cayn.